waa mar kale abaabala abaabala ayuub kaarle fanaan miya maya maya moosleeba moosoo gadgadaa maqaasin weyn aa suuqan oo furan moosleewa ee ayuub kaarle fanaan miya tir ayuub kaarle kee waay inta zooga maxaas qabtaa intas ku heesaa yas u heesaa ibni aadana ee ani ma arkin fanaan ayuub kaarle lahay ma arkin laakiin nin oo fanaan isku sheego oo socdaa la dhahayo hees oo waxaan maqli oo dhahayo ayuub kaarle madaxiisii ma aragteen ma arkin kaas miya ayuub kaarle joosin koo madaxweyn waa lahay miya madaxiis waa weyn yahay koo lahay miya ayuub kaarle may fanaan ma ku arkin haanikaas laakiin yuutuuber inuu yaa u malaynaa yuutuuber xataa tiktok maliyan ma gaarin tiktoker waa ma dhihi karni laakiin yuutuuber nima ku qiimeeya fanaan waa maa layidhi yaa ku dambaabo miskiinkaas asim isku ogyah inas fanaan yahay weligiis ma soo heesi abwaan oo ninkaas hees u sameey ma jiraa oo sheegahayo ninkaas ana abwaankiisa dhahay ma jiraa hee ana ayuub kaarlaan aad sheegoosiin hal oo waxaan kasaa oo videoyaalka dadow duwid ku sameeyo halkaasaan kasaa xataa tailand asoo wax soo saaray ma arkin iyo waxaan ku arkaa live asoo ku jira asi io badanaa baabajey ayuub kaarlaas kaas miya yuutuuber waay ha yuutuuber aan waa u ixtiraamaa fanaan waa maa itiri wallahi ma dhegaysahay wallahi bilaa ma yeelahay fanaan waay inta isku heesiye mis hadki diba soo hees rabaa ha isku ceebaynin dhee fanka ilaa iyo wasaaradda fanka iyo suugaanka laga furaayo fankanagaa waardiyaheena ayuub kaarle kulaa koo maqaasi inta kuleelenba ka sii jiriy ani koo kalemaa soo baxay oo heesaayaa ee idinkale dhegaystee ses u heesaa moos maska heesaa